هديكو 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 قربا عايز كريدين habi wanaagsan saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xogoraysiida cadda kulmiye magaalada Muqdisho wiilkaygiiow he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma yaqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig marka la habi wanaagsan saaxiibyaal waa habeen ma khamiisay sibaxaysi jumaa ayaa soo galay soo taariikhdan waxay ku beegan tahay 4 bisha koobaad sanad 2024 ka qodobada caawa barnaamijka xogoreysi aad ku maqli doontaan waxa kamida in ka badan 25 ruux oo ku dhaawacmay shaqaaqa ka dhacday garoonka stadium Muqdisho taasoo karala tay qaar ka mid ah taageerayaashii u soo daawashay tagay ciyaar u dhaxay Sir Shabeelle iyo Banaadir oo rabshadka ka ciyaaray ciidanka xoogga dalka oo ku amray taliska ciidamada badda inay u diyaar garoobaan difaaca badda kadib heshiis la sheegay in Itoobiya ay la gashay maamulka Soomaaliland magaalada Garoowna caawa waxaa shir jiray id ku qabtay mucaaradka Puntland iyadoo ay soo dhaweeyeen gudoonka cusub ee baarlamaanka Puntland uu yeeshay xukuumadda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay damaca dawladda Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya qodobadaas ayaan ku soo qaadan doonaa inta barnaamijka inuu ku gudbi jirno xubintii kala manaya sidoo kale ku maqli doontaan oo markale iyo xogoreys waagaag saaxiibyal marka la kula waan wanaagsan ayay leenahay inuu ku bilownay in ka badan 25 ruux ayaa dhaawacyo ay ka soo gaareen kadib shaqaaq ka dhacday garoonka tulada ciyaaraha ee stadium Muqdisho qasaaraha ayaa aad kaga badan kara intaasii waxana goobta laga qaaday 20 ruux ka badan waxana fowdo kiciyay qaar ka mid ah taageerayaashii xulka sportiska ee gobolka Banaadir iyadoo shaqaaqadii ka dhalatayna ay ciidamada amnigu ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa iyadoo qaar ka mid ah dadkii taageerayaasha ahaana saameyn ay ku yeelatay suntaas waxaan wax ka weydiiyey wariyaha Cabdirashiid Ibrahim Cali oo ka mid ah dadkii ku sugnaa garoonka tulada ciyaaraha kadib shaqadii maanta ka dhacday wixii uu indhihiisa ku arkay ayaan wax ka weydiin waa mahadsan tahay Saciid dhamaan dhageystayaashana baan u salaamayaa Saciid markii uu eegno tartanka xisaha badal ee maamul goboleedyada ay wali waa gobolka Banaadir waa tartanka aad kala jecel yahay waana tartanka inta badan shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan sanad markii la eego ama laba sano kadib ay sugaan waa tartanka ugu xisaab badan dhammaan Soomaaliya waxaa la ciyaaray kulankii xisaab badnaa ee jooga Hir Shabeelle iyo waliba gobolka Banaadir waxaan ognahay gobolka Banaadir kulankii ugu dambeeyay inay hal gool ay kaga badiyeen xulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagaan kaba magacaabo qaadi bay goolkaasi dhaliyay kadibna goolkaasi ay ku badiyeen kulankan wuxuu ahaa kulan xulka maamulka gobolka Banaadir ay doonayeen inay lix dibood ay hantiyaan sidoo kale sana xulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay doonayeen inay markaas dabcad ay hantiyaan in oo aad iyo khatar badnaa ayaa kala watay Hir Shabeelle ama ilaa idinka ba kala wataa Hir Shabeelle iyo waliba maamulka gobolka Banaadir daadir amin daada oo ah markii aan eegno coachka ama tobaraha xulka gobolka Banaadir sidoo kale tobaraha maamulka Hir Shabeelle ninka lagu magacaabo Abbas hadii u soo laabano shaqooyin badan ayaa ka dhacday xilwaasna ciyaarta markii maraysay ciyaar laakiin waxa dabcan la arkay taageerayaasha gobolka Banaadir oo dabcan shaqaaqo markaasi ku sameeyay garoonka kadibna halkaas gabi ahaanba tartanka loo joojiyay cabsina waxaa laga qabay in taageerayaasha iyo waliba ciidanka ay ku dhacaan gobolka Banaadir gaar ahaan markii uu eegno daadiyaha weere Muqdisho shaqaaqada in ay dhacday ka dambeeyay markii uu eegno waxaan ognahay in taageerayaasha gobolka Banaadir intooda badan ay rajaynayeen in kulankaasi ay guul gaaraan laakiin dibaatada ugu weyn waxay ahayd ciyaar markii ay socotay in mid ka mid ah ciyaartoyda xulka maamulka gobolka Banaadir ay isku dhaceen tababaraha xulka maamulka Hir Shabeelle ninka lagu magacaabo Maxamed Cabaad sidaasi ayay isku dagaaleen sidoo kale tan halkaasii dagaal ayaa ka dhacay oo Maxamed Cabaad hadda ciyaarta laga saaray ee tartan la siiyay
sidoo kale tan ciyaaryanka oo ciyaara maamulka gobolka Banaadir isagana oo dabcan arid ka realistiyay sidoo kale tan ku xigeenka xataa isaga xataa waxa weyn shaqada uu ku jiray marka dhibaatooyinka waxa leeyahay dagaalkaas markuu dhacay sidoo kale tan arid ka ay qaateen maamulka aan yiraahdo ciyaartooda gobolka Banaadir waxa leeyahay taageerayaasha oo adkeysan waayeen maadaama ay doonayaan sanadka inay meel fiican ka gaaraan tartanka maamul goboleedada weliba gobolka Banaadir markaas eegtana ciyaartu markii hore aad iyo aad u xiiso badnayd laakiin mar waliba ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u adkeed taageerayaasha gobolka Banaadirna rajadoodii ugu weyn waxay ahayd inay markaas guul gaaraan laakiin markii ridkaarka la siiyay ay dabcan ciyaartu ay xamaasad ka dhigeen laakiin waxay ka dhigeen in marka ay dhagaxaan ay ku tuuraan markii la weegno gudaha garoonka isadoo debiyo Muqdisho ee magaalada Muqdisho dhaawacyada ka dhashay imisay gaarayaan marka Cabdirashiido garoonka inta laga qaaday dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku waxyeelobay markii la weegno dhawaa way jiraan dhaawacyo soo gaaray dadka garoonka ku sugnaa gaar ahaan taageerayaasha gobolka Banaadir markii la weegno taageerayaasha Hirshabeelle dhinac ay dhanka milig ay ahaayeen halka dhanka bidixii markaas ay joogeen kuwa gobolka Banaadir inta badan taageerayaasha Hirshabeelle waa kuwa qanacsan ciyaarta ilaa sababtay tahay Hirshabeelle kubadooda way wareegsaneed oo ma ahayn kuwa markaas dabcan ciyaartooda oo shaqaaqay iyaga ma sameeynin oo ma aysan bilaabin iyagu xaaladoodu way u degnay laakiin kuwa gobolka Banaadir ayaa inta badan kooda ayay shaqaaqada ku badnayd marka loo eegno dad badan ayaa waxyeelo ka soo gaartay dhaawac dabcan ay dhaawacmeen in ka badan 20 ilaa 30 ay kor u dhaafay dadka halkaas dhaawac ka soo gaaray marka inta badan laakiin ciidanka booliska ay ku sugnaa gudaha xarunta isadii Muqdisho ee magaalada Muqdisho inta badan ay xakameeyeen hatta waxa la arkay ciidanka hatta iyagoo dabcan hatta kuwa waxay ka mid ahay kuwa la qaaday oo balaas la geeyay oo la saaray oo inta badan iyaga hatta dhaawac ayaa soo gaaray maadaama taageerayaasha isku dhacmay kuwa gobolka Banaadir magacay ku tuuriyeen garoonka ciidamada iyo shacabka isku dhacmaya aad iyo aad marka waxaa la arkay haween markaas dabcan dhagaxaan iyo ku dhacay sidoo kale tan kuwa kale oo dabcan iyagu hatta naftirkooda xaalad kale to dabcan dhanka caafimaad daraa marka way jirtay waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah in askarta lagu amray inay markaas dabcan ay sun marka ay markeen weeyno taageerayaasha ayaa lagu xaliyo in markaas dabcan la buufiyo waara markii dambe oo taageerayaasha hata ay xaaladooda si kale noqotay marka ciyaarta markay dhamaatay 10 daqiiqo markii la joojiyay kadib xaaladu abaar ayaa dabcan la isku haystay oo garoonka oo taageerayaasha gobolka Banaadir inta badan ay xanaay ku tuuriyeen garoonka stadio Muqdisho dhimasho ayaa marka la sheegay inay ka dhalatay shaqaaqadii maanta dhimasho maxaa la ogyahay ma ilaa iyo hadda lama xaqiijin ay leeyihiin ilaa iyo hadda waxaa leeyahay wili xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ma aysan ka hadlin arrintan laakiin waxaa leeyahay waa macquul laakiin wili ilaa hadda taas ma jirto wax dhimasho waa gartay marka dadka waxa saameyn ku yeeshay la leeyahay suntii ay booliska adeegsanayeen ee dadka ilmaysiisa aadiyad marka way jirtay iyadana inta badan waa saameynta ugu badan oo gabdhaha dhalinyarada ah sidoo kale tuulasha dhalinyarada halkaasii waxyeelo ay ka soo gaartay inta badan laakiin waa la tacaalaya xaaladooda laakiin markii ugu dambeysay ciyaartu waa la hakiyay oo taageerayaasha gobolka Banaadir iyuu waa kuwa kale ee Shabeelle ee xaaladdu waxay ahayd markaas dabcan la dejiyay laakiin markii loo eegno ciyaartan waxay ahayd ciyaar la sugayay oo aad iyo aad u xiiso badan markii loo eegno laakiin ilaa iyo hadda xiriirka kubadda cagta ayaa war doonaysa inay dhawaan ay ka soo saarto arrintan kulli ilaa iyo hadda lama oga hadii la ganaaxi doono gobolka Banaadir gaar ahaan taageerayaashooda sidoo kale tan hadii xataa Shabeelle la siin doono saddexda dhibcood maadaama iyagu taageerayaasha gobolka Banaadir inta badan rafadeed sameeyeen sayid mas'uuliyadda ayaa qaaday wixii halkaas ka dhacay ma waxaa qaaday lamaha amaanka sida booliska mise waxaa qaaday wasaaradda iyo xiriirka sidoo ma tahay waxa leeyahay dhibaatooyin ugu weyn waxay ka timaad dhanka iyo waliba shacabka waxa leeyahay booliska ayaa laga rabay inay marka dabcan arintaasi ay xoog saaraan waxaan ognahay in dhawaan wasaaradda ciyaaraha ay dhawaanay soo saareen war qoraal ah oo filayna ciidamada amaanka aan lagu talagalay inay qoriyo markaas ku sitaan gudaha garoonka ee magaalada Muqdisho
ama garoonka tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ee inta badan ee waxa leeyahay arintan oo dabcan cabsi badan ayaa laga qabay in arintaas ay dhacdo laakiin waxa leeyahay halkaasii booliska aad ayay u yaraayeen maadaama inta badan booliska aysan ku sugnayn garoonka gaar ahaan taageerayaasha labada dhinacba aysan ku badneen ugaran waxa leeyahay 3-4 iyo laakiin waxa leeyahay waxa laga reebay ugaran 100 ilaa 100 inay ay booliska ku dhex jiraan xilligaas oo kale shaqada markay dhacaysay ee garoonka gaar ahaan qeybta taageerayaasha dad loo soo qabtay ma jiraan oo laamaha amniga ay u qabteen shaqadaas aad iyo aad waxa inta badan la arkay oo dabcan ciidamada booliska ee garoonka sugnaa ugu yaraan waxa leeyahay 20 ilaa iyo 30 oo dhalinyaro ah oo arintaas sameeyay ay gacanta ku soo dhigeen waxana dabcan la saaray oo gaarigii oo dabcan shabaqa siday oo dabcan shabaqlaha loo yiraahdo ayaa ka badanayay lagu warwarinay ciidamadu aad iyo aad ay u dadaaleen boqolkii boqol xataa markii loo eegno taliyaha garoonka ku magacaaban isagu xataa inta badan wuxuu amray in inta badan ay taageerayaasha loo isticmaalin qoriga marsaasta taa ay mamnuuc ka tahay laakiin inta badan wixii shaqaaqo sameynaya la qabto sidoo kalena loo geeyo xabsiga marka inta badan walaalkay dad badan oo dhalinyaro ayaa loo soo qabtay maamulka gobolka banaadir ciyaartoydiisa maxay la kulmi karaan ganaaxyo ah oo ku aadan ciyaartan marka la eegno ciyaarta ama adduunka markii la eegno ciyaaraha adduunka hadii kooxda ay sameeyso shaqaaqo ama ciyaarahanada ay sameeyaan kooxda inta badan waxa leeyahay hadii ay yacni ay amri waayaan ama inta badan ay kaadka waayaan ciyaartooyda way ganaaxan yihiin inta badan waa la ganaaxaa sidoo kale tan adduunka taageerayaasha waa laga ganaaxaa oo hadii taageero lagu qabtay isagoo shaqaaqo sameynaya dib ahaanba waxaa leeyahay ninka waxaa mamnuuc ka ahaan doona inuu garoonka ka maqnaado sidoo kale arrinta red card ama kaarka casaanka ah ee la siiyay maala abaas iyo waliba macalinka ku kale isku dagaalay garoonka dhexdiisa sidoo kale tan markii loo eegno ciyaaryahanka gobolka banaadir ciyaaryahanka hasa asaga la siiyay waxaa leeyahay hataa uma qalmo in saddex kulan uu maqnaado oo waxa uu qalmayaa leeyahay ciyaaryahankaasi in dabcan gabyaha wadarka laga mamnuuco marka loo eegno waxyaabo badan ayaa jira oo kubadda cagta ah waxaynu aaminsanahay in kubadda cagta ay tahay waxyaabo markaasi dabcan kala dambeyn ah marka waynu arki doonaa haddii ay wasaaraddu ay arrinta war qoraal ay kasoo saari doonaan ama dhawaan ay ka hadli doonaan laakiin inta badan waxa leeyahay halka waxa leeyahay taageerayaasha iyo waliba markaynu eegno labada macalimiinta maadaama daadir amiin daad uu maqnaa laakiin macalin cabaas iyo isku halka garoonka kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Ibraahim Cali oo ka mid ah dadkii ku sugnaa garoonka tuulada ciyaaraha oo shaqaaqo maanta ka dhacday iyadoo halkaas qaar ka mid ah masuuliyiinta amnigana ay ku sugnayeen iyo sidoo kale masuuliyiin gobolka Banaadir ka tirsan iyo maamulka Hirshabeel ama oga qasaaraha iyagana soo gaaray waxaana sidoo kale taageerayaashu ay dhagxaan iyo caagadaha biyo ku jiraan ay hooyeen goobtii ay ku sugnayeen masuuliyiintaasi oo qaybta VIP da loo yaqaan ah taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa qaybka dadka halkaas ku sugnaa xiriirka kubada cagta iyo wasaaradda sportiska ayaana waxa ay wajahayaan fashil aad u xoogan oo ku aadan qabashada tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan ay taageerayaasha ka qayb galaya aad u badan yihiin iyadoona ay u muuqdaan kuwa ku fashilmaya in si nabdoon ay ku dhacaan ciyaaruhu intooda badan marka laga reebo galabta ciyaartii dhacday ee hakad kala galiyay iyadoo 70 daqiiqo marayso waxa ay ku soo gabagabeen xasilan inkastoo mararka qaar ay dhacayeen rabshado ay kicinayeen haddana laamaha amniga ayaa xakameynayay shacabka taageerayaasha ah ee halkaas tagay waxaa ka saaxiibyal xukumeysiid maqlaysan idaacada kulmiye muqdishana waa uu ka imaanaya markana hadii aynu eegno mucaaradka buldan ayaa caawa waxay shir jiray ku qabteen magaalada Garoowe iyagoo
soo dhaweeyay gudoonka cusub ee baarlamaanka Puntland waxana ay sheegeen in loo baahan yahay gudoonka baarlamaanka iyo guud ahaan xildhibaanada Puntland in ay doortaan qof samanta bixiyo Puntland xilligan xaaladda ay ku jirtana ka saari kara sidoo kalena wax qabad fiican qaba kara mucaaradka Puntland ayaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay xukuumadii hadda waqtigeedu dhamaaday mid ka duwan inay soo dhisan baarlamaanka hadda la soo doortay raisul wasaare hore ee Soomaaliya sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas iyo wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Cawad iyo Ruushi ayaa qayb ka ahaa mucaaradka shirka jiraayid ku qabtay magaalada Garoowcaawa wuxuu daaranaa iyo wuxuu ku saabsanaa odayaashiga horeeyay ayaa yiri waa hambalyeyn loo hambalyeynayo baarlamaanka cusub waa hambalyo loo hambalyeynayo gudoonka cusub ee baarlamaanka ay doorteen waa dardaaran loo jeedinayo baarlamaanka in wadanka wuxuu daaranaa iyo wuxuu ku saabsanaa odayaashiga horeeyay ayaa yiri waa hambalyeyn loo hambalyeynayo baarlamaanka cusub waa hambalyo loo hambalyeynayo gudoonka cusub ee baarlamaanka ay doorteen waa dardaaran loo jeedinayo baarlamaanka in wadankan xaaladda uu ku jiro way u jeedaan xaalad aad u cakiran xaalad dadka yani kala qoqob iyo kala fogaansho uu ku jiro xaalad marxalad aan budna wariyad soo marin qaabka hadda ay tahay nabadgelyo ahaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba marka waa fartiin loo dirayo baarlamaanka cusub inay dalka xaaladdiisa ay aad dib ugu eegaan u fiirsadaan isbeddelka loo baahan yahayna ay runtii ay ku dadaalaan inay dhaliyaan dalku isbeddel buu u baahan yahay waxyaabihii la soo maray hadda 50 sano la soo dhaafay oo dil iyo dhac iyo dhibaato ahaa hadda meesha laguma soo koobi karo lagama sheekeyn karo waxa weeye waa waqti u baahan iyo dheer u baahan weeye laakiin dardaarankaygu waxa weeye xilmaanayaalow damiirkiina la tashada dadka dib u eega 50 sano soo socota wadanku suu u ekaanayo idinka ayaa jihayn kara suubin karana waxaad ku suubin kartaa inaad doorataan qofkii ku habboonaa ee xasiloonida siyaasadeed iyo nabadgelyo dalka ka dhalin lahaa marka musharaxiinta meesha jooga nin walbaaba oo meeshaan fadhiyaana ee taaganida runtii wuu istaahilaa marka waxaan leeyahay isbeddelkaasi wadanku u baahan yahay ayaa inuu kula dardaarmaynaa aad iyo aad uga mahadsantihiin marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa gudoonka cusub ee baarlamaankeena ee maantay la doortay waxaan la uga baryayaa in hawsha ballaaran iyo mas-uuliyadda ballaaran ee la saaray ee maanta fuushay Ilaahay u fududeeyo waxaa saaran mas-uuliyad ka badan shaqadii caadiga ahayd ee baarlamaanka marka loo eego xaaladda dalka waxaana Ilaahay mahadiisa inay dad badan oo muwaadiniin ah oo dadkii macnaha lahaa ah ay ka kooban yihiin isla mar ahaantaana xil weyn iska saaraya ayna ku weyn tahay nabadda iyo xasiloonida dalku waxaana la uga baryayaa inuu ka dhigo kuwii Ilaahay u soo diray in dalkeennu uu xasilooni iyo nabad joogtaa helo barwaaqada iyo horumarka aynu jecel lahayna gaaro dowlad wanaagsan oo tii aynu u baahnayna iyo isbeddel dhab ah oo lagu diirsado lagaga gudbo lagaga bogsado dhammaan maraaxisha aynu soo maray inuu noqdo isbeddelkan mid ay horseedaan gudoonkeena maanta waxaa naga go'an inaan ka shaqeyno Puntland nabada horumarsan xasiloon dadkeeduna nabad iyo walwal la'aan ku noolaado isla mar ahaantaana helo dowladdii ay rabeen oo ah mid baahiyahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo xasiloonidooda ka shaqeysa marnaba musharaxiintan halkan joogta kama aha inaba ha yaraato wax qayb ah cid allaale iyo ciddii dhibaato iyo xasilooni darro dalka ku wada waxay ka midaysan yihiin dalkeennu inuu noqdo mid xasiloon oo nabdoon oo inteena joogtaana aynu ku nabdoonnahay oo aynu ku nabad qabno
oo aynu raali yahsilooni aynu ku wada jirro dadkeenu is jecel yahay Soomaalida kalena ee xasiloonida iyo barwaaqada ee deganaanshaha ay ugu timaado u soo aado Ilaahay idinkii waxaan la ka baryeynaa rabitaankayaga ah Puntland mid ah isogol isjecel oo horumarsan dalashadeeda inuu sabab nooga dhigo Ilaahay idinkii waxaan filayaa in qof kasta oo Puntland oo xilka sax oo taa daneynayo qaybna ka qaadan doono insha Allah mar labaad waxaan u baaqayaa cid kasta oo Puntland ah inay ka shaqeyso xasilooni badqab iyo marxaladan hadda la joogo in nabadqab iyo deganaan lagu dhaafo January 8-deedana dowlad lagu kalsoon yahay macna leh isbeddel daba dalkan u horseeda iyo xasilooni inay noo dhalataa leedankiis musharaxiintu waxay ka faa'iideysanayaan fursadan muhiimka oo maanta ay golaha wakiilada Puntland baarlamaanka Puntland ay ku doorteen gudoonkoodii waxaanu isla garanay hadaan musharaxiinahay inaan u hambalyeyno gudoonka cusub oo aan u rajeyno in sha Allah inay Ilaahay hawshooda u dhib yareeyo mas'uuliyadka ay qaadeen ay si dhaba uga soo baxaan musharaxiinta halkan jooga waxay u taagan yihiin isbeddel dhaba oo Puntland ka dhaca 8 January insha Allah waxay u taagan yihiin inay soo baxdo Puntland cusub Puntland nabad ah Puntland xasiloon Puntland dadkeedu is jecel yahay Puntland isqabqabsi iyo colaad iyo dagaal iyo barakac ka badbaada murashaxiintu waxay xildhibaanada sharafta leh ee cusub u sheegayaan xusuusinayaan inay qaataan mas-uuliyadda dalka ka saaran xasiloonidiisa nabadgelyadiisa iyo maamul wanaagiisa iyo ixtiraamka hay'adaha dowladda dalku ma qaadi karo Puntland ma qaadi karto 5 sano oo hor leh oo la mid ah 5 sano la soo dhaafay 5 sano oo colaad iyo dagaal iyo isqaqabsi ku dhammaatay taasoo caqabad ku noqotay in dadka reer Puntland si fiican loogu adeego oo horumarkooda iyo noloshooda fiican laga fikiro 5 sano oo kale sidaas kuma jiri karo waxaan u baahanahay saan sheegay Puntland caafimaad qabta dadkeedu soo qalbisan yahay dadkeedu is jecel yahay Soomaalida kaleeto oo walaalahooda si fiican ula falgala xasiloon nabadgelyo ah mar kale waxaanu hambalyeynaynaa golaha wakiilada sida dimuqraadiga ah oo ay ku doorteen gudoonkooda waxaanu u hambalyeynaynaa gudoonka cusub waagaag saaxiibyalku wasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah mucaaradka Puntland oo shir jaraad ku qabtay magaalada Garowe iyagoo ay ku soo dhaweeyeen gudoonka cusub ee baarlamaanka Puntland saaxib yar xuquraysiyad maglaysan daad kulmi muqdisho wadkayn wana markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii kala ma
wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsi baan doonina adna habartay ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin han dhigi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyi yaa lay leeda aryada kala maane waxa hore loo yiri ninka tuunsan Soomaali ba tabar yaro antala ku siye war hooy timir laf ba ku jirta warbo abdullo war hooy timir laf ba ku jidha maxaad oran weydi ruux kala hore loo yiri libaax ba dhirwa 10 kun oo tulud ka qaaday ninki fara yaraan igu tuumay tala ka hoostay walay aniga waa lay tix gelintiirinimadeeda war kala maane hadda waxa loo gaaday Itoobiya inaan afka ugu adagnahay addin kana war la qabay xisma laha la yiri hada horan isu soo aragnay war walaweyn ay toobiyada garanayseen mid maanta joogto maaha amxaariye tirkee ba sharki jirteeni laakiin imika oromo niman irara oo abagaadha kasiya oo helaba madax ka war waq la abagaadha abagaadhaaga ma qaane badda isku gadan meel xuna biilku ka galay na warta aqoonsi baan ku bedelanay aryada kala maanay horta anigu waxaan la yaabanahay walaalaha waqooyi waa isqaan Soomaalida kalena waa taqaan mugga aqoonsiga Itoobiya ka rabaan wuxuu yahay ee waaba sheegaysaan ma naxtiraaftaan warba waday ku aqoonsan waayaanin balad iyo bariba ma gaadisid badle ka hadlayaanin warbashiir laftirkaadan ka sokayna waa goono soo wade adiguna yaad uga cangelin doonta war madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo Itoobiya ka soo laabtay wuxuu yiri heshiiska waa ka naqday miyo yiri war sheekayo hadan baabin Muuse waa ka naqday ma yaqaan hadaba waa kaftan hayaysa ci amu yiri now wuxuu um barakibay ahayn wadad falanatiina anigu waxa sidii ma sheegire Muuse wuxuu yiri anigu mujaahidiintii Soomaaliland aan kamid ahay inta nool iyo inta dhimatay inta joogtanana ma tala xaniyoodii baan ku hadlayaa cid aan baryaynana male dadka qeylinaya oo aan awood lahayna dhageysan mayno hayaay walaweyn mujaahidka uu hadlay ma iska amustaan warwarka ayaga dhex gelinay madaxweyne Muuse isagoo wulitii hadlaya wuxuu yiri badda anagu waa kireynay ma iibin anagaana hadda iska loo cid aan u doofarisanayna ama aan kala tashanayna male maslaxada labada wadan baan ka dhac aragnay heshiiska la waa ka qarankii socday dawladda Soomaaliland محال قديدا يهي تدكذو هدو تشدي محالو دبا صعدا والوغلب هدى يدكذيه قتين تلقينا حالا شيان سيدي لقودينا يهي واربشيرو كتوق وارهوي كتوق كتوق غاران كان كتوق وحباتشيرا اي كتوق تيدبا اوباحي كتوق اريا واغلو ورهي مهي sida adduunkii oo dhamaayaaba la yiri Itoobiyana waa falantaha la yiri Mareykanka midowga Yurub xataa yaabo waxay dhahayn war Itoobiya waxaan u dhaqan maahina xurriyadda Soomaaliya ku xad gudbin hadda bad la saas ku heli may sida aqta dhig buga waxaan ku dhihi lahayn luqta jeen lafta way jabtay moqtahay war Abdullah waxaan u daalin ba waxa hore loo yiri geel durdur madaxiisa lama dhaaf warba bisla waxa kale la yiri durdura geel ba ku jabay tamaacina wax yahay dalkuna waa lama horaan dadkuna waa lama horaan arya bashiir waxaad ka tagtay waydnaan dareemine dadka ki dheer goow daran dilaliyo dilaliyo dib u socodna way saga war idinka laftiina dhagiin iyo afkiin ismaqala waxa ka tagteen hadalkii ma daalaha duc qabe dugsiyaha toddi goolaha sare maqardi damba jira haye waqlo Soomaaliland macaan ba ka urtay oo hadba maxaad u leebtaa saraakiisha caanka madax ka ahay gudideena talisa go'aankii ay keenan hadan garab ka lala qabaan oo lala giraan girin guuleystayaalo heeda golato urdi sare intay gaari karayaan miya laga qaadaya war Soomaaliland go'aankeed cid kala tashanaysa ma jirto war kala maanay arintu Soomaaliya Itoobiyaanay joogtaay hadinkoon Soomaaliya iyo Soomaaliland ku meereysan meesha caalamka waa hadashay war diyaaradda Itoobiya Airlines
2500 ruux oo Soomaali ah raaci lahayd ba joojisa la yiri warwari Umar Tijir radio kulmiye ka tirsan aba kamida dadka diiday inay raacaan war madaxda Soomaalida Kenya iyo xildhibaanadooda iyo qoyaankooda waxay dhahayn waa gudub tilaabada Ethiopia madaxweynaha Kenya waxay ku amreen mowqifkiisa inuu cadeeyo warde Soomaaliland kiya safaarad ba u joogtay war waa falantina warka aan naga dhac gelinine meesha caalamka dhamaanteed waa ka hadlay arinta Soomaaliya iyo Ethiopia midowga Yurub waa cambaareey Mareykanka digniin oo siyaasi Ethiopia midowga Afrika waxay dhahay sharciiga aan ku dhisanahay ka soo horjeeda tilaabada Ethiopia qaatay gobol Soomaaliya kamidana Ethiopia ishiis lama geli karto jaamacadda Carabtuna waxay dhahan waaxid gudub bareera ururka Islaamkuna waxay dhahan xad gudubka inta laag sharci qaba ma jiro hadda Cabdiraxmaan Cabshakuurna wuxuu yiri xarunta midowga Afrika waa inaad sababo laga raro sababtoo ah Ethiopia shuruucda ay ku dhisnaad ku tumanayso sida darteed saldhig uma naga karto midowga Afrika warsheekayo haddaad baka dartay Cabdiraxmaan wuxuu kamid yahay beesha caalamka Allahu Akbar ya baarlamaanka Soomaaliyo ba kamid yahay maadiga moog way yahay baarlamaanka ma beesha caalamka war Cabdiraxmaan waa raawl oo dhigaa Soomaaliya oo hadda Cabdiraxmaan Faisal Caru waraabihiina war waa qol Cabdiraxmaan Cabshakuur badii lagu weeydeen jiray waa beelwade bari buu ka noqday waana badbaaday hadda Muuse Maxmed ma bad ka qabtaaneen idinku annaga iyo Ethiopia arxana ma dhaxyaalay ninkii aamino joog gurgur taawra ma ka ducayse laftinaga dulkinaga irkinaga badinaga arriyada samigaa Cabdullaana waa ka waramayo wuxuu yiri oo adduunyadan afarta gees maxaa dadku abuurtay ed adduunyadan afarta gees maxaa dadku abuurtay ed amiin war kala maani Cabdulla ma ducayne ma oran ma jacayl aad amiin ugu leedihiin war oromo waa tole balbiice warba kala maani Ethiopia iyo Bagadhay iyo Muusa ku wareerdeene hada doorashada bedelan ba horanteeda maanta garow ka bilaabatay war Bashiiro ma qof iyo coday ahay war Bashiiro hada dani inaad dib u doorataan ma ku qanaacdeen arriyada dani xafladda isku soo sharaxay wasiirkiisa arrimaha gudaha juxa wuxuu ka yiri federaalka nin iska celi kara dani ayaa ka jira daninaha wuxuu ba yiri nin idin difaaci kara wuxuu dhiibta Hassan iyo federaalkiisana aniga ku filana uu yiri hada Puntland inay doorato mugaxa lagu diida oo kaadi madaxweynaha Puntland ma waxa loo doortaa inuu federaalka isku qataaro mise inuu dadkiisa wax u qabto waraad qaybsiga Puntland ee qalbiga ayaa dastuurka ku qornayn ma qaba in madaxweyne laba jeer isku xigta la doorto war madaxweyne dani arintan hore waa loo xuyiri Puntland waa ka gudubtay in beel kursi ay ku wareejiso beel kale war kala maana anigu waxa sharadeen ma sheegay Puntland arimaha waa ku wareedhaan waa naxara dhaaniine maanta haddii doorashada baarlamaanka la qabtay waxaana gudoomiye loo doortay Cabdirsaaq Axmed Saciid ku xigeenka koobadna waxa loo doortay Maxamed Baare Shire ku xigeenka labaadna waxa loo doortay Maxamed Maxamuud Awowe war Bashiir oo adiga laftirkaaga war hayne gudoomiye la doortay waa dani oo barta taagan waana gudoomiye gudiga doorashooyinka qof iyo codka ah madaxweynaha dani arriyadaha gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland wareegi koobaad oo ku soo baxay dadkuna waxay baleeyeen dadina wareega lamaad ma galaayo oo hadda tusaale gudoomiyaha idin kugu filan muga waxaan maqli jira nin dooran doorta xawdaadeen dadka see loogu daaliha dooran doorta xawdaadeen dadka see loogu daaliha warmay qorabtu waxa tiraahda idaa kala til buduuna istaxya til uyun marka hadda xalaya la ismara la leeyahay war waxa kala carabtu tiraahda kala maleel ma yamshi war waxa kala carabtu tiraa qarsoodina hanoo naqato waa la kala qaraabtaa war waxa kala carabtu tiraahda mandalaba ula sahra layali war Soomaalidu waxay ku maamaraan ninkii sahda Saciid dib dhalay war mashruuciinta mucaaradka Puntland oo soo jilay markii abood loo sheegtay waa waan baliyay in gudoomiyaha cusub la doortay wali warkooda wuxuu weeyaa nooc cadaalad falo aan naga heelin war hadda mucaaradka hanbaliyadooda armay tahay dambaano run sheegtay farxad inagu ma duugnayn war walowayna ku ilaaha maalinta doorashada guliga dani baan tagayna xaqay qabteen war waqdo war ma isla muradiyana waxay ka mid ah dadkii u tartamay gudoonka baarlamaanka war waa sadiyana madaxweynaha Puntland buu tartamayaa arya maxamuud diyaano BSF taa xukuma war ala kulli hal Puntland ninkii soo baxaba waxay maraysaa xaaladeedu waa kala guurki waa kala guurki waa kala guurki arya waxaad ka tagtay waxa qabla markii gaabiye dib u soo gurtay geediga ka hara now wardan hadii la doorto xamse ma waan baleenaya warba wadan hadii la doorto mar labaad wuxuu hore u way hadda waa ka qancahayaa ku dayo Puntland ku dayo sidee dawladdu tahay aan ka sheegay talabna xubintii kala maan gudaha saaxiibyal barnaamij wax qoraysid kala socotayna dad kuni oo galay Muqdisho waxa inta ay barnaamij ka midna aanay ku kulmi doona saaxiibyal nabad gelyo kulmiye kula maratiro kulmiye ha maratiro ee adigu ay suubeyin ka